bilowgu filimka waxaana la barayaa haweenaya maclimad ahayd dhambaantii wakhta xadarkaani waxay sheeka ugu sheekaynaysay carruur yar yar ah waxayn u sheegaysay carruurtii in wakhtigii hore uu dhulkooda aada ugu xumaaday dhanka cimilada waxaana dhulka ka dhacday dhacday yaab leh seenisyahan ayaa isku dayay inuu badbaadiyo dhulkiisa dhambaantii wuxuu sameeyey wax gaar ah si uu badbaadiyo dhulkiisa dadaal badan kadib seynisyahankii sheegii uu sameeyey ma uusan noqnin madguulaysta tijaabadii waxay noqotay mid khasaartay taasoo micnaheedu ay tahay inuu ku guuldaraystay badbaadintii dhulkiisa intaas kadib waxaan aragnaa dugsi ay ardada imtixaan u socdaan waxayna ardadii gelayaan imtixaankooda kadib nin aan la magacaabin magiciisa ayaa wacya naagtiisa waxa uuna ku yiri maanta waxaa laga yaabaa inaan guriga ka soo daaho sababto ah waxaa xafiiskiisa u yaalleen shaqooyin muhiim ah laakiin ninkaani sidoo kale waxau ku soo dahay gurigiisa isagoo aanan imaaneen waqtigii loo qarsheeyey taasi aawaed reerkiisa oo dhan waa ay ka xaraaqsanaayeen balse si o reerkiisa u qanciyo wax uu qarsheynayaa isaga iyo reerkiisa inay dalxiis aadaan kadib maalintii xigtay ninkii iyo reerkiisa way soo baxeen iyagoo yimaaday gurig ku yaalla beertiisa guri beereedkaana waxauu ku yaalay jasiiradda aad u qurux badan marky guriga yimaadeen ninki iyo xaaskiisa waxay gudaha u galeen gurigii laakiin carruurtoodii ayaa bannaanka u soo baxay si xeebta uusoo ciyaaraan waxayna caruurtii ahayeen wiil iyo gabar gabadha waxa lagu magcaabo ema halka wiilka lagu magacaaba nuuc marky badda geli rabeen gebadhii ayaa aragtay sanduuqdha xeebaabaya badda kadibna waxay soo qaadeen santuuqii balse santuuqani muusan ahayn mid cahdi ah marka ay santuuqii taabteenna waa uu furmayaa dhab ahaantii santuuqana waxa uu aha isla sanduuqii oo se nisaankii tijaawid ku samaynaayay carroortii markay santuuqu fureen waxay dhexdiisi kareen muraahad cagaaran kadibna way soo qaadeen carruurtii iyagoo keenay gurigooda aakaa dhexgalo muuqaalka aad noo socodsaya muuqaalka oo noolaa galay muhiim ay noo tahay haddii aada nagu cusubtayna nagu soo biir laakiin carruurtii waxba meystar u sheegien waalidkooda balse waxa u timid hooyadooda iyadoo ogaatay wax ay soo heleen nooh ayaa hooyadiisa tusiya muraayadii cagaarneed laakiin isla markii ay hooyadii gacanta ku qabatay muraayadii cagaarneed midabkeeda wax uu noqonayaa mid madow ah markii ay muraayadii gacanta nuuc soo gashaena waxay isku bedelaysaa mid cagaara haddamiddaani waxay ka dhigan tahay inay tahay nuuc ka mid ah farsamada farahaa falala qofkii taabtana fariis awgood ayuu isku bedelayaa waxaan ognahay in carruurtaani markii hore ay taabteen satuuqan hadda carruurtii aad bay u jeclaadeen satuuqan habeenkii waxaa saduuqii furaysa gabadhi ma balse satuuqii dhexdiisa waxay ka helaysaa waxyaaba aada duuliyah badan waxay kaloo halkaasi ka helaysaa dhagaxyo iyo qalabyo ay ku ciyaaraan kaba sii darana ema waxay satuuqii ka helaysaa boombale aad ayan u jeclaen boombaliyaasha waxuuna boombaleh bilaabay inuu dhawaaqo wax uuna ku dhawaaqaayay miisi miizi haddana oh iyo ema waxay bilaabaen inay ku ciyaaraan dhagaxaantii ay ka soo bixeen satuuqi laakiin dhagaxyadii waxay bilaabaen inay duulaan iigoo hawada wareegaya waxay na dhagaxaantii halkaasi ka sameynayaan iftiin uu eeg midabka casaanka ah laakiin carruurtaani waxaana waxba maysan ka ogeyn kadib eemaasi ay u tijaabiso waxay gelinaysaa gacanteeda iyadoo gacanteeda gelinaysaa gudihi iftiinka waxayna eemaa gacanteedii dhexgelinaysaa iftiinka iyadoo gacanteedii ay isbedelayso laakiin nuuc ayaa iftiinkii gacanteeda ka saaraya isagoo moodiya haddii ay midaani samayso inay ciqaabxumo la kulmi doonto intaas kadib waxla agnaa carruurtii waalidkooda aabbihi ayaa markaan xaaskiisa u sheegaya inuu arkay riyolaya hable waxa uuna xaaskiisa u sheegayay hriyadu uu arkayi lahayd mid aa duuliyaha badan waxuna riyadaasi la kulmay marar badan markaana waxna agnaa carruurtii oo marka la yimaadaya xeebta markii alkaan yimaadeen nuux yo ema waxay bilaabeen inay ciyaaraan inta ay ciyaariyeen boombalihi ayaa markaas ku dhawaaqaya eregii miisa waxayna gabidhi ema aheyd boombalyal u dhiibaysaa waraalkeeda kadibna nuux ayaa soo qaatay boombalihii isagoo bilaabay inuu dhegaysto waxuuna dhegaystanaya waxuu ku dhawaaqaayay laakiin markii uu nuuxu boombalahasi dhegaystay waxaa ziyaadayay maqalkiisa waxuuna nuux maqlayaa dhammaan wixii shaqaraa oo halkaasi ka dhowaa xitaa waqtixadirkaasi waxuu maqlaaya codadka cayaanada yaryarka ah kadib habeenkii emma waxay ku jiiftaa dhabta hooyadeeda waxayna ema hooyada weydinaysaa mayay jirtaa meel aanan dhul lahayn oo lagu noolaado laakiin hooyadii emma ayaa markaas uga jawaabaysa su-aashaad i weyddiisa waxay hayd mid culus waxaaan ka ogahay arrinkaasi ma jiraan maxaa yeela arinkaasi weeli ma jiraan cid waxba ka og dabdeenna maalintai xigtay waxaana aragnaa nuux waxuuna saddex adalle u fiirinayaa maraayadii cagaarneed laakiin waxau arkaya dhammaan awoodaha muraayadda anay cagaaran balse awooddii muraaadii cagaarneed waxay galaysaa nuux gudihiisa waxuuna bilaabay in kalarkii calaamaddii cagaarneed uu ku arko meel kasta laakiin wiilkii nuuxaa markuu mucjisooyinkaasi arkay waa uu soo baxaya isiguo u imaanaya walaashiisii emma waxuuna wax walba u sheegayaa walaashiisii laakiin ema waxay u sheegaysaa markii uu dhegeysanaya boombalaha inay horey ogeed inay waxaana odhan dhacayaan sababtaa wakhti xadarkaasi boombalaha waxau ku dhawaaqaya toromimsi

ku arkay waa uuna soo baxayaa isagoo u imaanaya wiilkii nuux ahaa wax una weydinaya qaabka u sawirkaani ku sawiray laakiin wiilkii nuuxaha wax badan uguma sheegin sawirkaani maxaa yeelay ma uusan ogeyn sababta u sawiray wuxuuna u sheegayaa inuu sawirkani iska sameeyay oo keliya laakiin macalinkii markiu yomad gurigiisa wax uu bilaabay inuu baaro sawirkii wuxuuna markaana xaqiiqsaday inuu sawirkaani la midyaha sawirkii uu ku arkay heryadiisa wuxuuna markaana macalinkana ogaanayaa sawirkii u hiriyadi ku arkay sawirkaan ina isleeyihiin kadib maalintii xigtay waxaa badhig qabanaya wiilkii nuux aha wuxuuna dhammaan caruurtii u sheegayaa inuu qaban doono mashruuc mashruuciisana waxuu ku saabsan yahay caarada laakiin waxyaalahan u nuux sheegaya waxayahn waxyaala dwan marka laga reebo waxyaalaha caadiga ah waxaana waqta xadarkii halkaasi taagnaa macallinkii isagoo markaasi daawanaya wax u samaynaya wiilkiisa waxuuna markaan la yaabiya qaabka waxaana oo dhan wiilkiisii ku hindisay run ahaante wax waani a inuusan wiilkan ahayn mid caadi ah ad ayuuna u aqli badan yahay em ayaa tusaysa mucjisadeeda naagtii ilaallaysay carruurtii dugsiga waxayna biloawdey inay markaas isku keento dhagaxaanti iyadoo markaas adeegsanaysa awoodeeda naagtii waxay bilaawdayina halkaasi ka cararto iyadoo markaasi aada u baqday si lamida habeenkii nuux waxa uu muraayadii cagaarneyd ku xiraya wax layaab leh sheegaana liyaabka le uu ku xiray muraahadda sidoo kale waxaa laga soo dhex bixiyay sanduuqi isla markii uu nuux midaani sameeyey sheegii waxuu isku bedeliyaa marka baawada sare ah korantidiisana waxay ahayd mid aada u sarraysaa waxayna middaasa keentay in dhammaan nalalkii magaalada oo dhan a kadib sargaal ayaa loo magacaabayaa inuu arrintaani soo baaro maxaa yeelay korontadii oo dhan ayaa magaalada ka maqan hadda wiilkii nuuxah waxu arkayaa waxyaabo badan oo mucjiso ah waxa uuna arrintaas oo dhan u sheegayaa nuux walaashiisii emy waxayna sidoo kale iyadana u sheegaysaa in naagta ilaalinaysa carruurta ay ka carartay kadib habeenkii nuux markuu u hordiyay waxuu kuriyoonaya riyole yaable waxuuna waaqtaxadarkaas arkayaa inuu isaga hawada saro duulaayay maxaa yeelay isuu hawada sare jooga waxalkaas ka samaysamay jiraa jirooyin yaable intaas kadib waxaagnaa sargaalkii sare kaasuu asxaabtiis u sheegaya in la gaaday wakhtigii la isticmaal laha qorshii maanta la diyaariyay intaas kadib marki uu nuuxu yimaado walaashiisaa waxu u sheegayaa wuxi uu xalay riida ku arkay laakiin markii emi middaani maqasho waxay u sheegaysaa ina iyadana sidoo kale ku riyoodta riidaasi mid la mid ah laakiin ugu xalbaabkii soo garaacaya macallinkooda isiguo halkaasi ugu imaanaya kadibna hooyadii emmi ayuu bilaabay inuu markaani tuso wixii uu sawiray wiilkii nuux ahaa wax uuna u sheegayaa in calaamadana uu sawira wiilkaani nuuxa iyo calaamadu ku riyooda inay isleeyihiin marka uu wiilkaani nuux arrintaan weydiina oo wax jawaaba siin waayay wax uuna u sheegay inay sawirkaana xitaa sawiri karasa nisyaanada hadda ay sawilaana waxay ku qaadan doonta aadudheer baaniyntii xeegtay ema wax u aabaheeda ka codsnaya sokor laakiin ema waxay aabaheedii sokortii usoo marnaysaa hawada iyadoo gu shubaysa waalkiisa waxuuna markaana aabbihii waxaasoo dhan u sheegayaa macalinkii markuu macalinkii hadalkii aabbihii maqlay aad buu ula yaabiya isagoo markaas la yaaban waxay carruurta ana sameynayaan intaasi kada way soo baxeen iyagoo markaas yimaaday qolkii ema laakiin ema waqti xadarkaasi waxay ahayd mid duulaysay waxayna ku jirtay hawada sare iyadoo markaasi jeeftay sariirteeda markay midaala arkeen dhammaan dadka aad bay u baqeen middaasi aweed hooydii emma way xanaaqaysa idoo markaasi bilowda inay ka tuurta boombelihii laakiin ema waxay mar kale soo ceshinaysaa boombelihi idoo markaad ku soo celinaysa guriga waxaan arrintaasi ku karab taagnaa walaalkeeda maxaa yeeley waxay wada ogaayeen arrinkan intaas kadib labdii caruurba waxay sameynaaen iftiinkii casaan ka ahaa waxayna markaan emma wejigeeda dhexgalinaysaa iftiinkii si ay markaas ugaato waxaanalana wax ka dambeeya waxayna halkaas ku arkaysaa isla sanisaankii soo diri satuuqaane intaas kadib emma waxay dareentaa wareer waxayna bilaaway inay emma si xoogle u jarayso laakiin markay middaasi waalidkeeda arkeen way kusoo kala carareen iyigoo markaas u yimid waxayna waqtixadarkaas u keeniyaandhakhtar si uu u baaro laakiin dhakhtarka ayaa wealidkeeda u sheegaya ema in gabadhaani maskaxdeeda aysan u fikaraenin si caadi ah maxaa yeeley dhamm ahaantii gabadhaani maskaxdeeda waxay u shaqaynisa si keylodhaan ah taasina waa maskaxdia ku shaqeeyaan rubadyada laakiin waxaa khasab a inay middaani baarataan ku sameeyaan balse waalidkeedii middaasi ma aaminsan ah kadib markay gurigeedii ku soo laabteen aabbahodii wax u sheegaya inay markaani safri doonaan laakiin intuu sheekadu u gediyay xaaskiisa waxaa halkaasi imaanaya booliiskii waxaana halkaas u imaanaya isla askarigii loo soo diray inuu halkaani soo baaro waxayna askartiy bilaabay inay waalidkii carruurtiia qabtaan iyagoo markaasi xiraya waxuana waqtixadalkaasi aaba em ku dhawaaqayay maxaa dhacay maxaad nigii xiriysaan waxayna u sheegayaan inay korontada magaalada togto inuu ka dambeeya gurigan oo keliya waxaana markan afartoodii lasugu keeniyaa hal meel laakiin waxa waqtixadarkaasi fiirinayay booliiska iyagoo markaasi kula socday kamil sisiida waxayna wakqti xadalkaasi booliiska hubinayaan inay qooskaan wax ka yaqaanaan tegnolojiyadda laakiin waxay fahmeen inaysan dadkani garanayniin wax tignolojiyadda ah waxayna kol soo saareen macalinkoodai dugsiga si oo arrintaan wax ugu sheego waxayna bilaabay inay macalinkii wax ka weydiiyaan qoyskan laakiin macalinkii uma sheegaaya wax sugan oo la qaadan karo sidoo kalena waxay la xiriiriyaan naagti ilaaliyaha ahe sidoo kale naagti waxay u sheegaysaa waxay iyada aragtay لكن أنت أصلا ما يسنهن وحلا مني كرا لكن أكتر عليها ذي مركز أشيء جسر قبل أن أسكت حتى نجح يد قسم سيفتين وحول مركز هذا قال كيسو جدنا أن قبل أن أسمي صنع حانتي وحين أمي بلا بيسن أن قعدت أسكت حتى يد مركز بين سيفتين كي وحين أما أشيء تنو بوم برا الميزة أو برئني وحنا ولن يد سمي صا مركز مدان مغلي دمادت كاركاسي جوعي وحين بلا بئني برا بوم برا يسوق بدان baaritaano la sameeyey waxay ku ogaadeen in dhabaati uu jadab ku jiro boombalahan balse tignolojiyadda boombalahane ku jirto waxa uu ka dheereeyaa tignolojiyadda ayga isticmaalaan sababto ah tignolojiyadda oo boombalaan isticmaalee waxa waa tignolojiyad sare waxay la markaana sameeyeen qoyskii afartii qof ka koobnaa waxay markaana qof walba ku xiraen qol si ay markaana qof walba u ogaadeen xaqiiqdiisa laakiin nuux iyo emig waxay ku wada hadlayaan awoodooda midba midka kale kadibna waxaa soo bixaysa gebadhii emiheed iyadoo markaasi u imaanaysa ninkii nuux ahaa waxayla markaas imaanaysa halkii lagu hayay boombalaha iyagoo markaana bilaabay inay halkaas ka soo qaataan dhagaxaantoodii markaana labadoodiiba waa ay soo baxeen iyagoo kaashanay awoodooda waxayna markaana soo qaateen gaari iygoo halkaas kasoo dhaqaajiyey waxayna dooniyaan socdaalkan ey kusii socdaan inay markaana soo hiraan dhagaxaantii kale kuwaas ay ugu soo tageen gurigii beerta markaana ugudambaytii carruurtay waxay soo gaariyaan gurigii beerta wyna halkaas ka soo qaadayaan dhagaxaantii halkaas ugu soo tageen waxayna markaana bilaabay inay tijaabadii sameeyaan iyagoo markaana bilaabay ina dhagaxaantii iftiinkii ka shidaan waxayna markaana iftiinkii casaa dhexgelinaysaa boombalihii laakiin markii amedaasi samaysa wax walba waa ay qallimeen waxaana markaana halkaasi qabsanaysa awoodii sa markiiba waxaa halkaasi imaanaya waalidkii emmy laakiin halkaasi soo maraafi karaan maxaa yeele waxaa ka hor istaagtay korontida eelahe tijaabadan laakiin markaana wiilkii nuuxa aad buu u baqayaa isagoo markaasi bilaab inuu walaashiisi ka daba duulo wuxuuna markaana lagu ha soo qabanaya walaashiisii intaas kadib waxaa dhammaan halkaas ka tagaya boombalihii iyo dhagaxyadii iyagoo ugu dambayta u tagaya ninkii saynisihanka ahaa wuxuuna markaana ninkii seynisihanka ogaanaya inuu markaana tijaabadiisi ku guulaystay aad ayuunagu farxayaa midaasi waxaana seenisahankana kadhanaadda ogelyaha in iftiinkii la dhexgeliyo boombalaha waxayna midaana ka dhigan tahay in ugu dambaytii seynisihankana ku guulaystay tijaabadiisa wuxuuna markaana seynisihanka ku guulaystay inuu ka hortago dhammaan dhibaatooyinkii kusoo wajaahnaa dhulka intaas kadab waxna aragnaa isla macalimadii u sheekaynaysay carruurta taasoo aan ku soo arkaynay bilowga filimka waxayna dhammaahantahay maclimada an hayd gabadhii emy waxaana filimka oo dhan nagu sheekaynaayay gabadhii emi ahay waxaana halkaasi ku dhammaanaya filimkii maanta muuqaalkiina waxa waa mid aad u xiiso badan intaan muuqaalkaan midka xiiso badan kulmi doonno sidaasiyo nabaadiino